guddida diiwaangelinta ururada yaasiinta xisaabta ee Soomaaliland ayaa maanta go'aan ka soo saaray hannaanka ay ururada iska diiwaangeliyay guddidaas ay ku bixinayaan dhaqaalaha cashuurta ee lagu diiwaangelinayo ururadaasi. Afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada yaasiinta xisaabta siyaasadda Mukhtar Cabdi Ramadaan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay go'aamadaas ay ku soo rogeen ururada iska diiwaangeliyay. ku socota dhammaan urur siyaasadeedyada isdiiwaangeliyay ujeeddu habraaca wadaagista cashuurta diiwaangelinta ee ururada siyaasadda. markaan aragnay qodobka afraad ee xeer nambar 14-2011 xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka oo jideynaya in cashuurta diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ahaato mid la wadaagayo, markaan aragnay qodobka 26aad ee xeer nambar 14-2011 xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka oo jideynaya in guddida diiwaangelinta ururadu ay awood u leeyihiin inuu soo saaro xeer nidaamiyey xeerka habdhaqanka iyo awaamirta aan ka hor imaday xeerkan, waxay guddida diiwaangelinta ururadu siyaasaddu iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14 July 2020 halkan si rasmi ah ugu baahinaysaa go'aamadan hoos ku qoran. kow, waa in xubnaha urur siyaasadeedka ee wadaagaya qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururku aanay ka yaraan 7 xubnood oo ururku ka tirsan. labo, waxaa reeban in xubin bixiso lacag ka badan 20 million oo shilinka Soomaaliland ah oo ka mid ah qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururka. allaweyn Cabdiraxmaan Abdillaahi Fantastigi, RTV, Hargeysa.